ರೇಟ್ ಸುಮ ಇಲ್ಲ ನಾರವ್ವ, ರೇಟ್ ಸುಮ ಇಲ್ಲ ಅಂದ್ ಬರ್ ಸೋದ್ದಿರ ಸುಮ ಇಲ್ಲ ಅಂದ್ ಫಿಫಾ ಇಥೋಪಿಯಾ ಫಿಫಾ ಅಲಗು ಇತ್ತಾನಿ ತಿಗ್ರೆ ಎಗಿ ಮಾರತೆ ಹೌದ ಅನ್ಕೆ ಗೇತಾಚು ಅಸಫ ಅಂತ ಅದ ಸಲ ಇದೆ ಅಕು ಮಿಚಿರಿ ಅದಕ್ಕೆ ಬಗ್ಗೆ ಮಿಚಿರ್ತಿ ಹೌದ ಅನ್ಕೆ ಅನ್ನೆ ಹಲೋ ಮೈಸಾ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسلمة باتينة وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته صدوة ولا شيء ولا لو أدن هرطة يدين سلامة يا أف صومالي قينا تفهمي سيدنا واندريم يا وحوية أنا نوكو هرطة مركة وقوه رئيسة صومالية بناهي أنا نوكو شير صومالي لان بناهي لكن مقعي هو صومالي ما فهمت انت سيفي عن سيفي عن soomaali laantan aad hadalka ku celcelinaysana ogow horta anagu ethoobiya mid baynoo tahay laa oromo walaa tigray walaa waxa kale ethoobiya anaka mid baynoo tahay dadkayaga way xasuuqday anigu anoo reer soomaalilana dadkayga magaalooyin ethoobiya xuduudka aanu la leenahay ah har cad waa lagu xasuuqay waa laga tegay horta soomaalilan wax ay idiin haysaa ma jirtaa ha ka dhawaysanina soomaalida kale waayo dee soomaali baanuna anaku markay noqoto markay noqoto ethoobiya iyo somaliland anaku ethoobiya iyo soomaali markay noqoto anaku somaliland ma nihina soomaali baanunay may fahantay horta waxa weeyaan walaalo halkay tahay eeg oromiya dadkan qoomiyadan oromada la yidhaahday horta badankoodu waa muslim marka diinta aad aaminsan tihiin intiina muslimka ahi ee dhigaysa in qof islaama la gowraco bal horta adigu ii fasir ii cadee taha horta walaal waxaad jirtaa mad garanaysaa maxaa jira maanta hadduu masalan walaalkaagii ama dadka qalo ama dadka dilo walaalkaagii intu dadka dile oo baxsado yaa qabanaya yaa la raacaya imika arrintaas yaa la raacaya hadduu walaalkaagii wuxuu sameeyo wax xun sameeyo ama dad la dilo dee eeg qof islaamu qof islaamoon isagu waxba kuu geysan inaad adigu gowracdid maaha taas oromotay maanta dhigtayna mid soomaalidu ilaaweysa maa soomaaliduna sida aad og tahay kolay nin imaka dee qaangaado nin weyna waa tahay taariikhda ma haysid soomaalidu waa dagaal yahanin waxay adduunka ka yaqaanaanba dagaal baa jirta ma garatay haddaad isleedihiin maanta oromo okay anaku ethoobiyaanka kale inta aad kaga dhowdin waxa weyaan dadkiina waanu magan gelinay markii tigreegu idinka idin gumaysanayay ee aad nagu soo yaacdeen waanu idin soo dhoweynay dadkiina waanu taakulaynay waanu caawinay may ahayn maanta inaad noogu abaal guddaan inaad dadkayaga xasuuqdaan ood gowracdaan hadduu ogaadeen yahay hadduu isaaq yahay hadduu hawiye yahay anaku soomaali baanunay laakiin godobta maanta oroma dhigtay waanu idin haynaa waananu idin eegaynaa aakhirkana waxay noqonaysaa ethoobiya annaka nooma kala sokayso ethoobiyaan iyo soomaali oromo hadday isleeday soomaalida kale soo kala dhawaysta ood somalilan somalilan leedihiin anigu somalilan darbaanahay hargeysan intaa ku leekaaday ma garanaysaa naf allaale iyo naf aanu oromo u haynaa ma jirto la islaamkii idinku idinkaa soo dhaafay islaamnimadii maya maya horta hadalka iga dhagayso walaalo anigu fikirkayga oo saliiman kuu dhiibaya cay ma sheegayo waxna ma sheegayo ma garanaysaa waxa weeyaan intii aanu ethoobiyaanka kale aad ka dhaweydeen waxa weeyaan muslim baad sheeganaysaen dad muslimna baad ahayden waan idin soo dhaweynaynay laakiin maalinkan maanta ataa dadkayaga ku samayseen anagu ma ilaawayno anigu isaaq baan ahay hargeysan kasoo jeedaa somalilan dirad banay laakiin ninka ogaadeen ama hooyada ogaadeen aad gowracdeen anigu halkan kugu arko ayaan aniguna kugu gowracaya idinma gowracayna anagu dad islaamo baanu nahay oo wanaagsan baanu noo garanayna waxay diintu tahay markay ugu yar tahay dee waan oromadiina hargeysa iyo somalilan puntland xamar meel walba ka buuxdaba sidaa loo soo fiiqaya lagu soo qubaya ethoobiya ma garanaysaa aabi axmed hadduu maanta oromo usoo baxay oo uu doonayo soomaaliyo oromo inuu isku diro layslaayo ethoobiya somalilan noqoto dee annagu dagaalka waanu naqaanaa ethoobiyaankanas halka lagaga waramaya waanu naqaanaa 77 baan kugu yidhi ayaa dagaalkii ugu weynaa ee soomaali iyo ethoobiya ka dhex dhacay taariikhda haddaad dib u raacdo waa la garanaya laakiin maanta haddaad isleedihin soomaali way kala jajabtay oo muqdisho hargeysa puntland waxaasay yihiin markay dagaal noqoto ethoobiya lagaga soo horjeedo ma naqaan waxaase anagu soomaali kaliyanuna midh baanunay gebiga iyaguba nalama kala guro laakiin ha isku kaaya dirina
midnaha markaad adigu ku soo celinayso walaalkaygana oo aad leedahay somaliland baan u baahanay. Somaliland waa soomaali, eeg somaliland waan ahay laakiin soomaaliyeed baan aho. Qofka soomaaliga waxaad ku samayseen ma ilaa weeye abaalkaaganu kaa waraabina inaad kaa ogowya. Ma dhumaystay walaal, mid baan ku sheegaya. Anigu horta dadka somaliland waxaan u jecala waxba dee ama caawinaada maaragtay ina uma bacni ethoopia haddaata 100 million haysana hadda idankaad saado ama militariga wax walba geeska africa waan u filana anigu somaliland waxa kaleema ama caawinaada inana caawino ma anigu somaliland waa walaaltinimo oo dadka deriso maanta xaqii kililka shanaad oo laga garan waayey oo dadka meesha waa ethoopia waa intaasa sanaa wada noolaan jirin, intaasa sanaa wada cuni jirin, intaasa sanaa marat wada ganaasan jirin oo iska dhexgali jirin oo muslimiima noo dhexaysa dadna oroma oo maaragta derisnima noo dhexaysa intaasa intuu gara waayey ninkii deriska igu xiga haddaa ka iga shisheeya haddaa dadkeega ii badbaadiyo oo maaragta magangelya siiya oo u xanaasan halku maanta kililku uu siinla oo nabadgelyada dadkaasa cilaalinla maalin dhootoola dagaal buu dhacay waad arkaysa wax cadaysadeen dadkan qoomiyadda oromiya iyo qoomiyadda cabashada qoomiyadda kale la cadaysadeen marka anigu marka horena maanana xasuuqin ugaadeenka annaga waana xasuuqi jiri waad garaysa shalay dura waana xasuuqi jiri 3 sano ka hor maana xasuuqi jiri intaasa sanaana xasuuqi jiri oromiya idinma xasuuqin 72 sano idin xasuuqi jiri anna waana xasuuqi jiri waad garaysa diyaaradaa laisu soo kacay maanta maxay idin soo muuqan weyday shalay toola males diyaarada idinku duqeeye nii maliska walaalkaagii ku duqeeye walaalkaagii ku baabiyay siiga dhegayso waan ku dhegaystaylen walaalkaagii kugu xiga oo ku gumaaday anagu kuma gumaaday maanta xilkaan qabsanay shalay uu cadeeyey ninka dee kilin guud cabdiciile uu cadeeyey inuu maaragtay fal dambiyaad aan ka galay kilirka waxaa ka dambeeya geetaasu asafa ii soo camray inaan waxaas u sameeyey buuri isaga ii camray maanta tii shalay maxaadii ku muuqan weyday maanta maantana waxaa soo waray nin booliska inta dadkii maan dhumaysay inta kililkaad dhumaysay anagana inana cunto raba allaasi wixii naga caburo waa tigreen mooyaan tigreeyo cabdiciile wayaan waxaan wax xunoo naga dhaca dhigay marka anigu gurgaaga intuu yimaado idilila miyaan iska aamusaysa anigu maanta gurgaaga atamkii maadoon ku qalo may anta inta soo jirta majaaka ku raacya marka nima boolis adaado intaasa sanaa wada deganaan jirin intaasa waxa dhibaato numa dhaceen adaa dee dhul degsi biyaha mooyaan waxa yaryar mooyaan ma miyaad aragtay weliga intuu maarata qabiilka oromiya dhexgalo quduudka lasoo tallaabsado oo dadkeenna oo la xusuuqo anigu miyaan wan istifaane ilaa hadda warar uma qaadin difaac mooyaan warar uma qaadin shalay toola waalidiin baabiye hadda xoolihii geelkiina wala baabiye diyaarada idinku soo kacaya males muxuu intaasa ku hadali weyday intaasa sanaa idin xasu maanta anagu waxaan keenay fikir wanaagsan oo dimuqraasi oo siyaasad fiican aan keenay oo maaragtay oo siyaasada qabooba oo nin walba wuxuu doono waa laisku darsanno ha isku darsano siyaasadeena ha isku darsano wayaan ini damar wax haysada keen anna waan keenaya waan isku darsano warta adigu raasmaalelan baad anigu waan kula dhaqamaya inu wadanka maaragtay laaqoonsan u kula dhaqamaya oo ethoopia gudeedaan sheegaya oo ethoopiyada cusub oo 100 million sameeyeen oo xamaara sameys oromaa sameys oromo kama qayib galin marka hore uma samaynin uma dhexajoidhegeysoorta idhegeyso oromo dabuug uma dhe tira yaro 5 million oo 6 million aad samaysay ethoopiyadii hore laakiin ethoopia ah hadda waad aragtay caalamka oromba laga soo dhaweeyey meel oo maxaa lagu soo dhaweeyey gumaysigaad ku jirteen intaas oo sanadood ayaa laydinku celinaya from now iminka laga bilaabo gumaysigii baad ku wanaagsanaydeen waayo cawaan baad tiin idinku ma waftahay ethoobiyaanka kale tigrayaaradu waa dad mutacalimiin oo la fahmi karo wax garanayo xadaarad leh laakiin idinku waxaad tiin
guraago de ma garanayo wallahi idinma kala aqaani laakiin oromadu waa dhaan waa noocii ugu dambeeyey gumeysigiyo u diyaar garooba oromo u rayso injirta weligiin baa injirta iyo qarmuunka iyo saliiddu idinka daray